waxaan la joogaa Sheekh Fuad oo maanta ka soo qayb galay markabkan iyo dekedda furitaankeeda. Sheekh Fuad, soo dhawow. Waa dhowahay. Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin, uma salaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin nabiyina maxamedin sallallahu calayhi wasalam. Maantay waa maalin farxad leh. Runtii waxaa maantay guusheedii la joogaa oo miro dhashay riyadii ahayd ee dekedda Garacad. Runtii riyadaas oo rag iyo dumar iyo aadane fara badan isugu tegey, laga shaqeeyey, maskax la geliyey, muruq la geliyey, maal la geliyey, maanta ayaan waxaan taagannahay guusheedii. Halkan iga dambaysa oo Berthin B ayaa waxaa ku xiran markabka Aka Hamburg oo ay leedahay shirkadda Barwaaqa Cement oo u yeelatay nasiib inay noqoto shirkadii ugu horreysay oo markabka ganacsi ku soo xirta. Markii laga reebo maraakiibtii alaabta u keenaysay dekedda ee u imaan jiray, laakiin markab ganacsi iyadoo berrito oo 28 Oktoobar haddii alla idmo dekedda xariga laga jari doono. Marka koowaad ilaahay baa mahadsan subxaanahu wa tacaala. Marka labaad waxaa mahadsan dadkii fakaray, waxaa mahadsan dadkii muruqa geliyey, waxaa mahadsan dadkii maskaxda geliyey, waxaa mahadsan dadkii hantida geliyey, waxaa mahadsan cid alla ciddii runtii ka qayb qaadatay maamul iyo shacab. Intaba waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa runtii odayaashii hormuudka ka ahaa halkan runtii u soo dhabar adeygay maskaxdooda iyo muruqooda iyo geliyey iyagoo aan wax muqaabila ka qaadanayn. Waxaan leeyahay iyaga dekedda, deegaanka kulliba, Barwaaqo iyo Guul, eebbaha idinku bumbuuri, waa mahadsantihiin.